بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن وناكسن دا وضيال هالكن و جنال كنحور كورار كيان كلنا يوتيوب كوحاد كسو رواتان برامشورات كينا قضب بدا اقوة وين عن دا وضيال كسو قادن دوننا برامشورات كينا وحاكم من نقنية ميدوغا مشارحين تم معارض كالسوماليا او شير اوغا فرمي مغالدا عاصمة دي مقدشو هادا بحكو ادن شير كمان تم مقدشو اوغا فرمي معارض كالسوماليا aya daawad yaal barnaamijkeena ku soo qaadan doona maxay ka wada hadleen oo ay ka soo saareen shirkaasi madhabba in ay dib u soo celinayaan ciidamadii badbaadada qaran ee Muqdisho ka saareen halkaan ayaa daawad yaal idin kugu soo gudbi doona dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ee waqtigu ka dhamaadayna waxay soo bandhigtay ciidan cusub oo loo soo tababaray in ay booban doorashada Soomaaliya halkaan ayaa daawad yaalidi kugu soo gudbi doona ciidankani waxa lagu soo dhaweeyay garoonka Aden Cade ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaana la sheegay in ciidankan loo soo tababaray oo Muqdisho loo keenay qaabkii ay ula dagaalamay lahaayeen ciidanka badbaadada qaran oo ay mucaaradku damacsan yihiin inay soo geliyaan Muqdisho halkaan ayaa daawad yaalidi kugu soo gudbi doona tafaasiil arintaasii ku aadan sidoo kale daawad yaal waxaan soo qaadan doona Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo amar culus soo saaray kadib dilalkii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho hadaba muxuu ka yiri Ra'iisul Wasaare Roble halkaan ayaa sidoo kale daawad yaal idin kugu soo gudbi doona Soomaaliland oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana qaramada midoobayna sidoo kale daawad yaal waan soo qaadan doona qodobadaas ayaa daawad yaal daaha idin kaga rogi doona faafayntooda hayeeshee intaanan faaqidaada ama faafaynta qodobadaasi ugu gudagelin waxaan daawaday ka darbanayaan ka codsanayaan muqaalkan laag saarto la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka oo furanaya gambaleelka sida durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasii ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya shir maanta uga furmay magaalada caasimadda Muqdisho mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa maanta dib uga furmay wajiga labaad shir weyn ee leeyihiin xubnaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya kaasi oo ka dhacay hotelka Jazeera oo fadhi gaar ah u ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaana hor kacaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed intiisa badan waxaa shirkan oo daba socda kulamo horay u dhacay oo diirada lagu saarayay xaaladaha soo kordhay gaar ahaan dooda ka taagan doorashada golaha shacabka ee dalka sidoo kale xubnaha musharaxiinta ayaa si gaar ah uga tashanayo talaabooyinka ay qaadi lahaayeen ee ku aadan boobay sheegeen in lagu hayo doorashooyinka dalka gabagabada shirkooda ayaa la filayaa in ay soo saaraan go'aan cad oo ku aadan xaaladda haatan dalku wajahayo oo ay ugu horeeyso muranka ka dhashay doorashada socota golaha midowga musharaxiinta ayaa hore u soo saaray qoraale isdaba joog ah oo ay ku weerareen Villa Soomaaliya waxaana ay ku eedeeyeen in ay ku shubaneyso doorashada si kastaba ha ahaatee xaaladda cakiran ee taagan ayaa horseedi karta in dalka mar kale uu galo qalalaaso siyaasadeed waxaana jirta in aysan wali waxba ka dhaqan gelin qodobadii ka soo baxay kulan ay hore u yeesheen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa ku daba dheeraaday ka gudubka xaaladda kala guurka ee ka dhalatay daaha doorashada oo ay wali isku hayaan mucaaradka iyo dawladda Soomaaliya geeska kalena daawad yaaladeen ogno dawladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidan cusub oo loo soo tababaray dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo sabti ah magaalada Muqdisho ku soo dhaweysay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor kuwaasi oo tababar casri ah ku soo qaatay gudaha dalka Turkiga ciidamadan ayaa waxaa saakay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ku soo dhaweeyay taliyaha ciidamada dhulka iyo xoogga dalka General Maxamed Tahliil Biixi wuxuuna u jeediyay khudbad dardaaran oo ku aadan howlaha shaqo ee qaban doonaan Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada oo qayb ka ah ururka sagaalaad ee kumaandooska Gorgor in ay ku biiri doonaan howlgalada haatan ka socda dalka taliyaha ciidanka dhulka ayaa xusay in ay ku kalsoon yihiin tababarka la soo siiyay ciidamadan wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay in ay u shaqeeyaan dadkooda
sidoo kale wuxuu uga mahadceliyay dowladda Turkiga oo soo tababartay ciidamada sida ay mar waliba u garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyay xoogga saaray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka, waxaana tababaro kala duwan uu ku siiyaa Soomaaliya iyo xiriir ku yaala dalkaasi. Dadka falaqeeya madarsa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in ciidamadan ay faa'iido iyo farmaajaba doonayaan in ay ku maqooniyaan siyaasadda mucaaradka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta loo sameeyay ciidamadan cusub ee loo soo tababaray dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guura kana dhalatay daaha doorashooyinka oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kaleba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kalena, daawad yaal hadayn egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa amar culus soo saaray kadib dilalkii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo war ka soo saaray dilalkii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in haatan gacanta lagu soo dhigay asgar ku eedeysan falalkaasi. Roble ayaa sidoo kale amray in si degdeg ah sharciga loo horgeeyo eedeysanayaasha si ay cadaalad u helaan dhibanayaasha iyo eheladooda. Waa tallaabo wanaagsan in ciidamada ammaanku soo qabteen eedeysanayaashii, waxaan farayaa in si degdeg ah sharciga loo horgeeyo si dhibanayaashii iyo eheladoodu cadaalad u helaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray ehelada dhalinyaradii habeenadii lasoo dhaafay lagu dilay Muqdisho, gaar ahaan Zakariya Maxamuud, Suude Maxamuud iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud, wuxuuna intaasi ku daray in xanuunka iyo murugada uu la qaybsanayo ehelada, waxaan xanuunka iyo murugada la qaybsanayaa una tacsiyeynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariiste dhalinyaradii xalay iyo galabta lagu dilay Muqdisho ee Zakariya Maxamuud Xuseen, Suude Maxamuud Xuseen iyo Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo booliiska Soomaaliya uu shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal loo heesto dilalka dhalinyaradaasi oo si weyn looga xumaaday. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan dilalkana rayidka ka geysta magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij raadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, bal mar kale aan ku xusuusiyay in janalkeena subscribe sarato aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan culus oo karana qaramada midoobay. Soomaaliland ayaa mar kale shaacisay in ay gabi ahaanba joojisay wada shaqeyntii qaramada midoobay iyo howlihii ay ka waday gudaha Soomaaliland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay mashaariicda qaramada midoobay u joojiyeen kadib markii ay arkeen in ay wax u dhimayso gooni iskutaaga iyo madax banaanidooda. Waxa uu sheegay in Soomaaliland iyadoo ka fikiraysa qadiyadeeda gooni iskutaaga ee mar kale hakisay dhammaan wixii mashaariic ahaa ee hay-adaha qaramada midoobay ka wadeen deegaanadeeda. Waxaanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan wax madax banaanidiina iyo dadka doonistooda waxyeeleeya oo ah mashaariic yaryar oo UN2 bixiyaan, mise dadka madax banaanidoodii ayaad u ilaalisaan loona dhiman maayo mashaariicda UN2 bixiso, ay yiri wasiir Koore. Waxa uu intaasi ku sii daray in mashaariicda qaramada midoobay ee meel ka dhac ku yihiin doonista shacabka reer Soomaaliland, maadaama uu sheegay in la siyaasadeeyey. Wasiirka marnaba ma sheegin nooca mashaariicda la joojiyey. Ma aha markii u horeysay ee Soomaaliland ay joojiso mashaariic ay hay-adaha qaramada midoobay ka fulinayaan deegaanadeeda, iyadoo markii u horeysay ee ku dhawaaqdo inay joojiso wada shaqeynta qaramada midoobay ee ahayd sanadkii 2019. Soomaaliland ayaa iyadu ku dooda in ay tahay dal madax bannaan, waxayna si adag uga hortimid in deeqaha la siinayo lasoo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana midda u weyn ee keentay khilaafka qaramada midoobay iyo Soomaaliland. Guud ahaanna daawadayaal, waa inagay inta barnaamij raadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, bal mar kale aan ku xusuusiyay in janalkeena subscribe sarato aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino.
sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono nabadgelyo.